الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أمد سومالي لان لما أنتود وحن كتع سيدين إياه وحين ما أنت كدعي ذلك سومالي لان وحن تعزي أدري إياه قويسسكي يقارن كبا يأهلكي أي كدنتين dadkii maanta sida nasiib darrada ah ee taraxumada qayb ka mida Soomaaliland ka timid ay dadkaasi ugu dhinteen. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inta dhaawacaana inuu caafimaad siiyo. Maanta ummadda Soomaaliland waxay muujisay midnimadeeda iyo in ay dalkeeda iyo qarankeeda iyo calankeedaba u madadsan tahay difaaciisa, dhowriddiisa iyo nabadgelyadiisa. Walaalayaal, maanta waxaa dhacay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaan loo baahnayn. Dhibaataa dadku uma sinna ee qaybi naga mid ah oo u bareedhay khasaaraha oo ku calool adag oo ilaa hadda wada oo iminkana ku taamaysa ayaa geysatay. Khasaaraha intaa leeg waxaa geystay oo weliba ku sii adkaysanaya maantana nasiib darrada halkay ka taagan tahay waxaa ka mas-uula guddoomiyaha xisbiga wadari, guddoomiyaha xisbiga oo cid iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga wadari. su-aashu waxa weeye, maxaa ku kalifaya inay dagaalka intaa lagay khasaaraha intaa lagu badgeliya? Muddo lix bilood ku dhow waxay caalamka iyo ummadda Soomaaliyeedba ku ugu baaqayaan oo ku dhawaaqayaan oo abaabulayaan mudaaharaad salmiya. Waxay aad ugu dheganaayeen dastuurka noo ogol iyagoo xeerar kale iska indhatiraya. In badan oo waxgarada iyo Soomaaliland dhammaanteed oo taageerayaashooda u badanna waxaanu isla ogol lahay in mudaaharaadka iyo dhibaato aynaan u baahno aynaan qaadi karin duruufaha maanta ina haysta abaar leh, bad xidhan leh, dad badan oo inaga ka mid dalkeena caawa oo laga yaabo intooda badan iyo gurmado baahan abaara leh iyadoo intaas ina haysta waxaan hubaa xataa dadka u codaynaya wadaari ama u cid ee siyaasan u raacsan in aanay arrintaa raalli ka ahayn. Caqliga saliimkiina maanta inaanu arrintaa lix bilood kusoo dagaalanno meesha ma qabanayn. Dowlad ahaan 2012 waxay u qabsadeenna waxay ahayd waxay ogaayeen in wufud caalami oo badan maanta dalka ku soo eg tahay berberi halkanba. Marka odayaasha waxaa u muuqatay inay ku helayaan madaxtinimo oy guul ku gaarayaan, Soomaaliland way qasan tahay oo buuq baa ka jira oo halkaa fursad u arkeen. Taasina waa ra'yi qaldan. Waxaase nasiib darro ayadoo maanta waxaase dhaceen inay haddana maanta miidiyaha kaleyihiin oo aanu sii wadanaa dagaalka joojin mayno. Waxaan aad iyo aad u kalsoonahay inay ummaddii Soomaaliland maanta lixda goolba diideen inay usoo baxaan. 195 dadkii inay diideen oy nabadii qaateen oy ganacsigooda xireen oy khasaare dhaqaale qaateen oo aan maanta ku shaqeyn iyagoo nabadda iyo qarankaba u turaya oo ilaalinaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ummadda Soomaaliland ee gobollada joogta mid walba qarannimada iyo midnimada ay muujiyeen iyagoo kale xisbiya ah oo mid waliba qofka kale u doonayo u doorto. Laakiin inay qarankii ilaalisay ummadda Soomaaliland oy ka galad weynaadeen dad waaweyn oo loo filayay inay hogaamiyaan iyaga, aad iyo aad baan ummadda ugu mahadnaqay. Walaalayaal, maanta waxaa intana soo gaadhay hadda ee la hubo waxaa dhintay 5 qof, 3 Hargeysa ah iyo qof Hargey ku dhintay Ceeregaabo iyo mid Burca. Dhaawacu waa badan yahay
kolle boqol waa ku dhow yahay ama dhaaf uu ku dhow yahay inuu gaaro boqol waxa nasiib darraa dhaawaca boqolkiiba lixdan in ka badan inay yihiin ciidamadii qaranka oo waraf iyo shiid iyo budh iyo bir iyo qaar xabada ku yaallaanba ah. Waxaa la isweydiin karaa guddoomiyaha xisbi iyo guddoomiyaha hore xisbi oo siyaasadda guri ka hayo oo ciidankii qaranka ku abaabulaya inay la dagaalamaan dhallinyaradii oo rasaas nool ku ridaaya oo dhagaxaan uga turayn oo doonaya magaaladii in laga ilaaliyo marka dhaa wadadaha la maro ee loo ogolaaday guriga xafiiskaagii ka mudaharaad ama ka hadlayay ay u hamuumaya inuu suuq weynihii soo galo oo uu qaranka khalkhal geliyo. Arrintaas waa su-aal taagan. Wixii arrin siyaasadeed iyo arrin tala ah caawa ma joogto. Halkan caawa waxaanu tacsi iyo cidda eedala inaan sheego waxa soo raaca nimanka oo kaaliyaalo ah nasiib darro rag ku jira golaha wakiilada oo lasoo doortay oo loo dhaariyay inay yihiin xildhibaano qaran oo ay ka gudbeen gobol iyo qoys oo si bareera ugu dhaadanaya oo ku dhaadanaya inay xoog iyo mudaaharaad iyo qaswadaya kuna calooda una haysta inay tahay xisaanad u haystaan uma loo haysan maay tahay xisaanad. Waxaan caawa halkan u yimid oo micda tahay qaranka Soomaaliyeed inaan tacsiyadeeyo cidda eeddaas dushka saaran tahayna aan tilmaamo qarankan aan uga mahadnaqaa midnimadooda kana codsado sida ay maanta u ilaaliyeen in wadajir loogu hortago fidnada iyo qaska. Waxaan intaa raacinaya aan u sheegayaa ciddii fidmo iyo mudaaharaad iyo qowl abaab la gashaba in aan u dhacaynin oo aan la ogolaanayn mudaaharaad gobollada magaalo qura iyo tuulo dambe ka dhaca ilaa amar dambe. Waa laga hortegayaa oo qaranka lagu burburin maayo mudaaharaad aan sharciyeysnayn oo fidmo wada. Tusaalehii ugu wanaagsanaa shalay baan bixinay waa markii u horreysay ee dowladda Soomaaliya 30 sano ogolaato in mudaaharaad nabadgelyaa la dhiso. Waxaa loo sheegay halkay tegayaan, waddaday marayaan, ammaankooda la sugay. Waa muuqa weyn, waayo uma muuqata taas iyaga. Dhammaan ciidamada amniga, wasaaradaha, dadweynaha Soomaaliyeed xisb kastoo yihiin, waxa kow ah nabadda. Sidaa darteed, mudaaharaad intaasaan iga furan. Waa laga hortegayaa, waana dembi qaran, waana nin wax burburinaya ninka mudaaharaad soo qaada. Ma haddii dimuqraadiyad loogu gabar maayo, xorriyadda qowl loogu gabar maayo, labadaba isaga kusoo dhumanaya. Qaranka nabadgelyadiisa iyo dadka dhimashada loo leeyahay dhaawacooda laga ilaaliya waa kowka. Waa qodob. Dadka ama media ama golayaasha fidmada wadaana waa dembiilayaal labaad. Hay-adaha qaranka u xilsaaran sharciyadda laga marinay. Waana ka marinay. iyo ummaddu inay sidii hore waday ay wado. Haddaan intaa kusoo dhaafano xorka hadalkeenna waxaan doonayaa inaan sharxo maxaa guddoomiyihii hore ee xisbiga wadani iyo guddoomiyihii haatan ku kalifaya inay fidmo iyo dagaal ugu soo badan mudaaharaad xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Horta marka hore waxaan sharxayaa dimuqraadiyaddu waa tala wadaag. Qoladan dimuqraadiyadda aynu kala diinta nahay, kala dhaqanka nahay iyo innaga dimuqraadiyadeennu waa isku mid maaha. Dimuqraadiyadda innaga Islaamka haddaynu nahay dimuqraadiyaddeennu waa xadidan tahay. Waxa ka sarreeya innaga oonu aaminsannahay Ilaahay koonkana abuuray wixii uu reebay uu xaarantinimeeyey sidaa loo reebay. Dimuqraadiyaddu fasaxi mayso. Distoorkeennana
waxa ku taala oon ku xardhan oo qodobka ugu weyna wixii shareecada islaamka hor imanaya uu reebay. Shareecada islaamka hore waxaa kolka horeba baysa oo mabda koowaada marka ilaahay rumayntiisa rasuulkiisa laga reebo qofka bini aadmiga ah naftiisa la ammaan geliyo, xoolihiisa, sharaftiisa waa ku iyo cirdigiisa intabayna ka ammaanheeda. Waxaana ka mas-uula kolba ciddii ummaddu u doorato inay taa fuliyaan. Diintu fidnada ayaa ka xoogwamay tiri dilka. Markaa horta aynu isla fahamno xorriyadda waa ilaah irkee. Inaad qof kala caydo oo waxaan jirin iyo waxaan u geyn iyo waxaan sabno aad ku tiraahdo ood fagaaro walba isla taagtaana waa qadaf, waana kabaair dambiyada kamid ka mid tahay dambiyada. Ragna waa ku faanaa maalin walba waa la soo taagay. Marka de sharaacadii ka hortimid, dastuurkeena way ka hortimid, xeerkeena way ka hortimid. Xaalada aynu soo marnay awgood ha laysu dulqaato, ha la adkaysto. Waa dhab, dulqaad weyn waa laysu yeeshaa. Laakiin qofka loo dulqaadanayaana waa inaanu u qaadan inuu xumaanta wado uu wax ku helaya ay noqoto. Sidaa darteed, guddoomiyihii hore ee wadani iyo guddoomiyaha cid waa wadane maanta jooga maxaa ku kalifaya inay u bareeraan inay fidno iyo daharad wax ku doonaan 6 bilood u qaylinaya. 3 qodob ayaa arrintaa keenay. Mid waa talada guddoomiyihii hore go-aanka u gaaray muddo sanad ku dhow horteed talada u gaaray. Midna waa tacabkii guddoomiyaha iminka xilka haya. Midna waa caradii taageerayaashii xisbiga wadani. Maxaa dhacay? Guddoomiyihii hore ee xisbiga wadani waxay ula ekaatay inuu guul ku gaarayo inuu xisbiga wadani ku wareejiyo inaan xisbiga wadani waxa ka dhisin tacab ka gelin oo hadimo ugu geysta mooye xisbiga wadani aan maarin qura waxba ku tarin. Guddoomiyaha hadda jooga maxaa ka difaaya inuu saa yeelo? Guddoomiyaha hadda jooga waxau helay xisbi aanu ku tabcin oo heerdaamo mooye aanu maalinna wax xiiro siinin oo uu si baylaha u helay. Dabeetana si uu xisbiga u haysto waxay danta ugu muuqataa in uu qalalaase kaga dhuunto doorashada iyo tartanka ururada ee hadda taagan. Waayo guddoomiyaha jooga hadda wuxuu arkaa in wareejintii uu ku wareejiyey guddoomiyihii hore xisbiga taageerayaasha ay ka cadhoodeen oo ay ka baqayo in aanay xisbiga hadda la soo saarin. Labada qodob waxa ka dhashay caradii taageerayaashii xisbigii wadani oo ka gadooday xisbigii tacabka ay geleen ku dhabar jabeen ee cod iyo xoolaba saa geliyeen iyo caqliba in had cad ay faran maran kasoo joogsadaan. Taasina waxay keentay inay caradii tala gaara iyo halkay doonaan inay la tagaan laga yaabo ay ka tashanayaan. 3 qodob waxaa cirro loo sawiray oo hur mooday. Haddaynu mudaaharaad wadno dowladaha iminka waa laga yaacaa siriraanku filim ka daawaday. Waxay la noqotay haddii buuq la aso inuu saa madaxa u gaarayo. Cabdo khalaf xisaab Somaliland waxa qura oo madaxnimo lagu noqon karaa kolka hore waa nabad iyo doorasho. Labadaa waxaan ahayn ninna hore uguma gaarin haddana ku gaari maayo.
waxaa koroon u sheegaya inay ugu filan tahay maanta cibrad qoladaas wadani jawaabtii ummaddu ay siisay toddobadii gobole loo siiyay inay ka mudaaharaadaan jawaabtii dadku siiyey inay ku diideen mudaaharaad iyo fidmo iyo qalaaqal iyo dagaal cid waliba xataa kuwa u codinayay ay muujiyeen codka xaq baa doogu leeda haddaan kula ogolaana laakiin dagaal iyo fidmo gelimeen oo dadku ka magaalo kasoo joogsaday 1,900 haddaan intaa ka cabiro waxa waxaa inoo keenay siyaasadda ay qorshaysteen ee ah doorasho iyada oo waqtigii madaxtooyadu sanadka hadhay dadka waxay ku jahwareen doorashada 17 November waa January ay bilaabay doorashada madaxweynaha qabashadeeda ayaa ka mas-uula maanta la qabanaya ayaa sharciyeeya doorashada madaxweynaha waxaa ka mas-uula marka hore madaxweynuhu inuu howlaheedii sharci iyo dhaqaale labadaba u diyaargaroobo oo uu dowladdu ay diyaariso layskuma diidana weli laama maqal madaxweynaha iyo dowladda oo bidiraya doorashadii laba qabanaayo waa la ogolayaan sharcigii tahay wii noo yaallo 13-ka ayna sugayso fagaaro walbana waa laga sheegaa bal haddaba 13-13 iyagu xaggay ka soo galeen waxaa laga rabay xisbiga waddan inuu tabantaabiyo oo caawiyo inta kaga soo beeganta hirgelinta doorashada madaxweynaha oo maxaa kaga soo beeg sharciyada baarlamaanka la maraya xubnahoodu inay u dhaganuulaadaan dadejiyaan ansixinta guddooyinka guddiyada ka qayb qaadanaya geedi socodka doorashooyinka oo ka mid tahay guddidii diiwaan gelinaysay ururada cusub mudday la hadheen 4 bay soo daayeen 3 bay diideen xisbiyada mucaaradka maxay waqtiga u reebayeen kuwa waxa u qarsoonayd oo sheegaynin inay ka warwar qabaan inay ku soo baxaan ururo ay la tartamaan oo ka adkaada taa waaba la gartay hase yeeshee markii majoritiga dhaafay waa lagu qarciyo oo way howlgaleen mar qoran ma oo waxay leeyihiin door hal diiwaan geliya ururada siyaasiga waa hagaag haddii ururada siyaasiga la diiwaan geliyo oo caawa 15 talaabadii hore ka gudboonay dhaqaale shube 14 bisha ka bacdina tira soo bixi doonta tartanka gashaa iyo 3 xisbiya jira oo wadadaa la hayo waxa uu qarsoon xisbiga wadaani iyo ucid oo aanay dadka u sheegayn ay dagaalka iyo fidmada u gelinayaan yayna la tartamina aan qas gelina ururada imika tartanka galaya oo sharciya oo weliba labada nin maanta isaga ay isku bedelay wadani ay markay xilka hayeen iyagu ahaayeen kuwii abaabulay ee saxeixay hawsha sharciga waxaa timid oo kaga soo beegantay guddigii doorashooyinka 7 xunad baa loo geeyey ayaa loo dhiibay bar bay soo daayeen intay kalena way reebeen fasax 2 biloodna waa la galayo way ku beegeen haddana waxay leeyihin doorashaa dib u dhacaysa oo hay-addii doorashada geli lahayd ee qaban lahayd ba odagan haystee yaad ugu cabanaysaa waxaan leeyahay ummadda Soomaaliland xisbi kasta ku jira hawl kasta hay ninkaa doontaa jeclo oo dooro kaa doonta nabcaw ma macquul baa xisbiyada mucaaridka inay qaybtii kaga soo hakatay lugta jiyaan doorashada madaxweynaha dadkana ay ku dagaal geliyaan doorashada madaxweynaha oon dhoweynba hadday waqtigeedu timaado oo duruufaha qaar hadday kuwa yimaadaan oo su-aasha ah lama qaban karaya ay maqlaan dadka haba xanaaqeen oo hamu dahraaday laakiin oon jiriba maxaa dadka loo leynaya maxaa cidmada loo leynaya maxaa dadka loo burburinaya t
taasina waa qodob doorasho lugta ay jiideen, haddana dadka ay kuleerayaan. Hana la dhegeysto oo dalku ha la wada yeesho oo talaa laysa maqlo, waa guddoon. Diinta ayna faraysa, dhaqankeena ayna faraya, anigaa ogol. Maxaa mayd ugu dambeeyey kaa la siisido? Saddex cisho ka hor, afar cisho ka hor waxaanu u yeedhnay guddoomiyaasha labada xisbiga mucaaradka madaxdooda inaanu ka wada hadalno. Haddii aad ka qabsatay shir ee mudaharaad salmiya, aynu weydiina habkeeba ugu nabad badanu ka wadashana. Uu cid waa yimid xisbiga wadan madaxdiisu waa diidan timaado, dadkooduna waxaa lagu dayaa gelinayaa dhalinyaradooda. Dictator baa ina qabsaday, tala laynooma ogolaa, waa layna xumeeyey oo wax iska celin. Shirkiisaynu u qabsanaa mudaharaad aynu ka wada shaqeyno nabadgelyo umadda inaan ku dhibinna way iman waayey. Labada isho, saddexda isho, guddoomiyihii hore, guddoomiyihii dambe, madaxdoodii waaweyne, guddoomiyaha cid baa anaa ka wakiila oo waan midaysan hado anay soo farteeno waxba ka fulinaayo dee nama qabato baya anigaa wax rumeynaya waay laba waxbay qabsadeen ku dhigay nabadgelyada waan waxba soo meelmayno noosha asteeya meel aan ku qabano iyo qaabka laba cisha nala fadhiyo ninkaa guddoomiyaha cid wasaaradda shan wasiir baa la fadhiyey keligii mar walba wadan waa diiday hortag baa inanka kaadi badana waa loo gobolbadiyaa. Dowladda dulqaad ha muujiso, wixii aynu ku heshiinay inoo dalab wax la yeelo waa laga yeelo. Waxaa lagu heshiiyey maadaama ay warqad soo wada qorteen oo aan cod saarin oo aan saxiya ah weydiinayaan codsi se sharci ugu dhigaayo oo ay ka bararsan yihiin oo shudmo wadaa. Waxaad ku qabataa isu soo bax xafiisyadiin horteeda taageerayaashiina kala hadla caalamkana u sheega waxaa laydku haya durbe mudaaharaad iyo isu soo bax dadkuna waa kala jaad. Mudaaharaad waa dad socda, laga yaaba inay qaar cadhaysan yihiin magaalo ciriiriya dhalinyaradooda baagabudaa soo dhexmarideeda la garan karo wax ka dhacay. Isa soo baxu waa taageerayaashii xisbiga oo xafiiskoodii tagado la wacyi gelinayo oo wixii ku soo kordhay iyo wixii dhibaato jiray iyo wixii warsan u sheegay. Saasaa lagu kartay. Waxay ku adkaysteen waxa la yidhi war aynu saan ugu diyaar garowno sabti ha noqoto qoladii wasiirada. Waxay ku adkaysteen ilaa looba ilo dadkii waa anaga kala daadanayo in badan baan abuuray maanta covid kagaraan loo ogolaa. Markii la sheegay wasiiradii waxay waay covidka waxaa anaga ciidamada hore u diyaarayna wadadii oo maraya loo sheegay halkay ku qabanayaan baanu ka heshiinay xaruntooda in markay tegayaan iyo markay kasoo baxayaanba ay nabad kusoo baxaanba. Gobollada dhammaantood Hargeysa mooyaane iyo Ceergaba oo xoogay dheera ay shaqaykan cabarka oo si wacan baa la wadayaa. Saasaa la wadayaa, way yimaadeen, way hadleen, way dhegeysteen. Burco shan iyo afar daqiiqo ka bacdi markay dadka hoydeen ayaa dagaal cusub la soo kiciyoo Hargeysa la isku haystaa ay ka kacay. Burco ay waana casi hore u seexateen, dhimashiyo dhaawac baa ka dhacay. Dadka hadda bala soo abaabulay oo labada xisbi soo abaabulay. Hargeysa halkii loo astaagay xaruntoodii ayuu dadkii tagay. Waxay dadkii ku qasbeen in wadada laamid ee halbowlaha magaalada la gooyo. Ciidamadii waxay ku yidhaahdeen halkiinaa ku ekaada wadada halbowlaha ah ee dalka isku xidha ha u soo dhawaarin. Ee baabuurtu sarka isku haysa iswada jiidka eedakadii iyo dalka u kala shaqeynaysa waa la diiday. Shiid baa lagu bilaabay wadadii gaariyaa baabuur la sii diyaariyo ciid iyo dhagax iyo barista wadadii lagu daadiyay.
ilaa 2 saacadood ilaa duhur, ilaa 11 ilaa 12 barkii. Wado walba iska rogo kulan baa laga soo tuuro, iyo caruur iyo dhagax iyo ciid. Wadadaasun in iluba loo kala jaro maanta ay kaga beegantay. Nasiib wanaag dadkii magaalada deganaa, xaafadaha deganaa iyo ciidamada iskaashanaya way ka hortageen. Mar qura wada isma taagin, mar walba dad baa qaaday mutadawiciina iyo ciidamada qaarka. Dhagax, waraf, faas, bud, ciidan tiro badan, tiro badan baa waxaa lagu dhaawacay. Lasoo gaar markii dambe ras nool baa lagu dhaawacay, ciidanka lagu soo riday. Doorashaa doonayaan ku helayaa sidaa caqliga ma gasho. Waxaan leedahay taageerayaasha wadari nabad ayuu baynu ku heli karnaa doorasho, si nabad ay noocada haddii kula kala wareego xeelka ciddii korba loo doorta qas laguma gaarayo. Arrintaa aada iyo aada hal u dhigto madaxweyne ahaan iyo dowladana xil waxna saaran. Ummadda maanta muujisay dareenkeeda nabadda doonaysa, ee shaqadeedii baynahaysay, ee khasaaraha dhaqaale gashay, ee dhaawacyadi wasaa ku qaadatay, ee dhammaan ka seexday ummadda dhan lix goolba, mas-uuliyadana saaran waanu nabadooda ilaalino, wixii fidmoodana ka qabanno ogolaanna mumayno. Ciddii ciidamada ka hor timaadaana waa fidmo wale oo talaabo sharci laga qaaday. Dhammaan ciidamada iyo dowladana waxaa farayaa inay si xooggan ummadda hantidooda iyo dadka u nabadgeliyaan oo ilaaliyaan si ay diintuna farayso. Mar labaad baan mahadnaqay ummadda oo dhan, mar labaad baan ka tacsiyeynaa qoryo dadkii dhintay. Dhammaan aynu qarinimadeena ilaashanno, doorashadana inagoo nabad iyo miirqab ku socono aanu waa doonno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.